بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن إلى عندي باخيرت عود أن قد عونا ساي هل كان يوحر متورر كيستارتي في كل أيها مجال دهر جيسة كنا سود وادا ورر كيان يدين كهين ندل كي يدني ده إنت هذا كلا وأمين تنو كلا عن يدين كسوت من استوديو هكوبان إن كل أنها هر جيسة وحن يدين ورمي يعني قا حرير محمد كوسار قد بدا ورر كي جساحي بيلقوه وين هدير ربيد ما إنت هينو هود كودا سوق النهاية كبرن تونتان وحكم ده madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay safiirka cusub ee dawladda waddankaasi Itoobiya oo soo magacowday Soomaaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyay golahaasi. Taliyaha booliska ee gobolkaasi Togdheer ayaa ka hadlay rasaas ay ciidanku ku fureen dad rayida taasi oo sababtay dhaawaca laba qof. Gudoomiyaha xisbiga wadaniga ee gobolkaasi Awdal ayaa ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyay golaha wakiilada Soomaaliland. Madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu safar ku tagi doono wadankaasi Qatar. Saaxiibayaal, intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee daawan doontaan intay socoto xilitaaminta wareed ee Star TV. Haatanna ku soo dhawaada qadaradeega bulshada.